الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومواله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة وراء إلهي بينهم هذا غير سبحانه وتعالى. مادة إلهي كذب وما سنتي دمانتين أنا جو أنا ذي كلا قادم قراغا أنت عاوسي ينتا ساعدي سي أنت هذا الشيء أنت حاضر كابا كنت أدبر وفرحيا أنت نور للي يرى وويل لي كبر لا أو إسبوع يمين إن وحنا قرام علمنا كنت كلا فائدة إستان وحفال ليان مشكلات حليان هرو مركب في كرام حال مغفر حوي وانا ان لبضياتنا وكلا وحبضا بين ورقنا قليل يردو إن يسوي مادا وآرقتين وإن يلدقان مويانا هرو مر لهي عيار يرون معنا لهي عويس يفاسدا عيار الله تومان ايو لسقاوين ايو دل حيسان معنا كوچرين لكن داد اقوان السويم ايه قرال ايه فلانقين دين يدو يبا وحال الله امانا ويا فرحان لي قفك بن ادم كاهي كل ايام كوبان ابو افكان شوبه مركاينو رادك تقاوا مهيم رادك لقد تقاوا مهيم سن قرال ده دين تنو قرال بينو سو قاعدين لا ينفعل ونكتب ما قدموا وآثارهم تدكو إحياء هرم مريانا وقرية راد كونا لو قرية قرال كونا راد كو كمية استاد دلادين يا قف بوحة وكعان سيها إسلام كالحديث قف كقرال بطاع بركة وكم هزي هاي الشيخ حمسة إيه انت كلاوح قرطيبة هذه أدبانا إنه فرحينا mid baan ka yar fikirayay intii aan fadhiyay mowduuca laga hadlay waa sax waxaan u daweynayaa mowduuc la yiraahdo tadwiiru dhaat qofka banaadanka shakhsiyadiisa inuu horumariyo oo diiniga duuyaba uu ka horumariyo qofkuna haddaan isagu is horumarinin macallinkuna ma horumarin karo waalidkii waalidkii madaxduna ma horumarin karaa doorashada qofka ay ku xiran tahay marka dadka hadiyad jeer raatub ka qaata ama mushahar qaata siday mushkilada u xalin lahaayeen meel uu aan ugu wareegi lahayn laakiin horumar u sameyn lahaa ila qofkii waxa uu doonayaa inuu macna keeno oo dad buu ka mas'uul yahay oo mustaqbal buu higsanayaa oo diin iyo dunida inuu macaashaa buu rabaa kaasoo la hadlaya laakiin waxaan is yar sawir ka yar eegay anuguna bulshadeena kuwa miyiga yara eegay kuwa magaalada kuwa maqaaxiyaha fadhiya kuwa bilaa shaqada ah markaasaan halkan waxa laga hadlay caawa mid mushahar qaatay bal ka bilaa mushaharka ka waran ka aan isagu mushahar ba qaadanin ee isagoo aan dakhliba soo gelin neerfaha shaqaynaya uu yahay neerfaha kharashka neerfaha dakhliba jiro oo wax dakhliba ma soo galo هذا النرفي سخرش كي استعمال كيسو كرات كي مشاعر كقاتو كبدية تذكبي مثلا تذكباديه قف حاجة أري وهايستا حاجة سعاء حاجة هلاء ورنوب نوبل شد يعني أصل كين بادي وبدية قف كنا عاسه إن تاير كوبان هايستا هديل إيجو مثلا قوية جيلان سفر كوبا هاي هاي عناديس كما قوان حوريس ونفاف كوي بيا خرش كيس مدى بوليا هدانا يستغو سيدا حالة دي ستاي تولد وطاقا شادي سيجار بو عنا دين بضم بو صوقاتا وحا او كوچرا دوح ليا بلو خرشا كما قالت شوغا ما شقته هدنا وحدونا يا إنه شادي السيارة عنه شدال كي قاري أنا وهلا
sidoo kale masaariifta dadka shaqeeya oo wanaagsan oo kalena uu helo wax badan oo noocaas ah bal waa yakaana se la isu waafajinaya xaalkiisa taas markaa waxay keenaysaa dadku inuu leexleex badan ay galaan oo mararka qaarkood ay dhacdo gobonimadooda inay iibsadaan iyo sharaftooda si uu qofkani baahiyaha noocan ah ama kharashkan aan dakhliba lahayn uu daboolo marka waxaa la odhanayaa waji kumaal iyo cod kumaal iyo tv kumaal iyo waxaasaa soo baxaysa ilaa qofkan intanoo kharashay buu leeyahay maalinta waa laga yaabaa inuu $30 kharash gareeyo waana zero dakhligiisu raatiba ma jira baa adigu raatibaad ka sheekaynaysaa $900 bishii wuu baxay marka taasina waa mid waxaa kaloo mushkiladaha mujtamaceena daraasaduhu had iyo jeer qaar lagu raaxaysto qura waanaana noqon ama dee horumar uu ka fikiree laakiin mushkiladaha waaweyn waana xaliyaan mushkilada mujtamaceena haysata way badan yihiin mashaakilku laakiin see u sii kala weyn marka waxaynu u baahannahay laa takun cabdan lilqabaliya walaa takun cabdan lilqaat walaa takun cabdan lilkasali walbataala ولا تكون عبدا للسياسة الفاسدة. أنت سياسة وما جرت. أدور هون نقولني قبيالدة. ترى اللي يردي إن الله جاي أنت صوينا سود حجرتان حافظات هي مجالة هي مجتمع هي قيبة كلا دول. لكن تدب أدور نقضي قبيالدة يا كلا حيران استحق لنا. تدب أدور وأقاتك. تدب أدور وأكسلك كسلك الكسل. كسل يا عكسي باك لا جراه. cajsigu waxa weeye adigoo wax doonaya inaad qabato laakiin awoodi meel ku dhigtay kasalkuna waxa weeye adigoo wax qaban karaya laakiin wahsanaya innagu taasaynu u badannay bulshadeenna dad badan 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 oo wax soo saar samayn kara beeraha qodan kara guryaha dhisi kara nadaafadda geli kara xufradaha iyo godadka qodi kara shubka shubi kara ayaa maqaaxiyaha iska fadhiya oo kulay inni reer hebelo laan dheeraadaan ahayo shaqadaasi dadka oramada iyo dadkaasa qabtay aniga layma diraadeen marka haada kaslaan kasalku adoon u yahay sidaynu qabtay daraasadaha buugari waa sax intii mushaharka lahayd inaanay noloshoodu kala kicin ay iswaafaqday hore u sii socdaan waa sax weeye taas laakiin intaa kale aan sheegay ee ina haysata ee aynu la naafownay halkeedii baa laydinka rabaa iyo dadka adoomaha u ah hadday tahay beledka iyo hadday tahay baadiyahaba sideebaynu u xorayn karnaa waxaa iyaduna ka sii daran laa takun cabdan lilxadaarati lfaasida xadaarada waxaa la moodee reer galbeedka iyo ummadaha sheeya xadaarad ku tilmaameen ee dhallinyaro badani maanta ama aqooyahan badan uu adoonka u yahay ee la odhanaya kaasaa horumar sameeya oo kaasaa ilbaxaho kaasaa wax lagu dayda ah isaga laftiisa ka dabadhaca noocaas ee qofkii uu aaminay sideebuu uga xoroobi karaa ee thaqaafad saxan oo islaamiya iyo xadaarad islaamka u heli karaa marka ilaa shan mawduuc baan tilmaamay oo waaqiciya daraasa miidaaniya waxay u baahan tahay baadhitaan dabagal lagu sameeyo oo intaasoo meeloodba ehelkeeda la maro dabeedna aynu bugaa ka soo diyaarina af soomaali ku qoran oo aqooyahan ku akhriyaa lagana diyaariyo muuqaalo dadka aan waxba akhriyin ee miyiga magaalo jooga iyo bimariyo ay dhagaystaan oo ay daawadaan waa sababta kaliftay haddaad imika dalxiistaan oo aad caana doonataan oo miyigeenna u baxdaan dhallinyarada waraysta miyigaan u baxo meel tuulaa baan fadhiistay waa wacdiyaynay niman dhallinyaro waxaan arkay yaryar oo qayilaya dabeetana mid baan microfoonka ku dhoweeyay codbaahiyaha waxaan ku waxaad iga warantay anagu xaggaa magaaladanu ka nimida miyiga see loo nool yahay markaasaa wuxuu dee waxaa loo noolayay qofku intuu yar yahay adhigiyo maqashiyo meelahaas u raacaya markuu yaro roodaadana halaha markuu ni way noqdana tuulada imanayaa oo tuulada muxuu keenayaa dee dhuxulba soo shidayaa u oo muxuu ku qabanayaa jaadkiisi jaadkii sigaa ku cunaya markaasa ragga waaweyn buu la fadhiisanayaa isagaa markaa raggii waaweynaa kusoo biiray halkuu u sii dhaafayaa dee waynu guursadaa buu ihi markaa wixiisan uu iga waramayaa waa wax aan dakhli lahayna waa kharash iyo wada baabiina dhirtii oo la gubay dhuxul lagu soo shiday cawskii oo la xidho xoolihii loo diiday
la soo xagaafo la iibiyo intiiba qaadiyo sigaar lagu iibsaday isagiyo odaygiiba kharash rasaysnaa oo daymaysnaa ayuu isna dayn la duu fadhiisanayaa odaygii caruurtiisii masruufi kari lahaa ayuu isaguna mid yaroo 17 jir buu ahaa 17 jir kalena wuu guursaday odaygii buu dul dhigay waa la isla waalanayaa dabeetana iyagoodoo la xiibayaa lagu soo dulacayaa qoladiina raatibkii iyo mushaarka ka sheekaynaysa ayaa lagu soo qaxayaa kadibna waxaa la odhanayaa arigii waa naga baxay harihii baa naga baxay la meelay waa maxaan kula qabtaa dee ina raadi waa shumaal iyo dabakaayo yar iyo waxaas marka anigu noloshaan doonaya in laga jawaabaa waa mushkiladda noocaas ee baadihii xaalufisay ee deegaankii xaalufisay ee dadkii iska hor keentay ee seeraha la oodayo ee halka siyaasadda la isku haysto ee kii doonaya kharashkiisa inuu daboolaada uu boolatiig iyo fadhi ku dir uu galayo ee la isla xiiqsan yahay marka taasaan doonaya focuska in la saaro xalkeena bal laga baadi doono iyadoo tacsiil diiniyana lagu samaynayo oo had iyo jeer markayn doonayna tadwiiru daad inaanu shaqsiyadda horumarino dhaqaalaha horumarino aqoonta horumarino mujtamaca horumarino hal shay baa ugu muhiimsan oo lagu horumarin karaa waa diinta ilaahay dad wax lagu dhiso diin baa ugu muhiimsan waayo dareenkii iimaankay dhisaysaayo qof kale waxa inaga qaban karaa ee inaga jahayn karaa waa iimaanka wey haddaanu iimaan lahayn breek kale ma leh marka iyadoo diintana lagu salaynayo taasaan u yara jeedin lahaa ayaan odhan lahaa daraasadaheennana aynu u jeedinno tanina waa sax oo gruubka ama kooxda mushaarleyda ama qaxwuu soo galo ayaa ay ka jawaabtay in badanoo ganacsataana way jiraan oo iyagu ictimaad calaa nafs naftooda cuskanaya laakiin habka uu soconaya ayaa noloshaa kala kacsan oo kala jirto weliba dumarku ha usii badnaadaan hooyooyinka in badan bay shaqeeyaan oo mujtamaca soomaalida dadka shaqeeya aad bay dumarku u badan yihiin laakiin sidaan aad sheegaysaan sidii nolosha laysugu dheeli tiri lahaabaa marar badan ayaa dhaawac ku yimaadaa masalan maalgashi bay samaynaysaa xoogaa tusaale ah $1,000 bay meel gelinaysaa dabakaayay ku dhigaysaa buushari bay ku dhigaysaa meel ay ku iibisa raashinka iyo waxaas laakiin xisaabin mayso dakhliga iyo kharashka ee wuxuunay arkaysaa kunkaasi markuu ma dhow markaasu bay baraarugaysaa odhanaysaa wixii uu isa soo taagay inta kale wuxuu yaalaanay macaash xisaabay moodaysa taa laftigeedana xalad ay u baahan tahay dadkan tujaarta ee dhaqdhaqaaqa wada ictimaad calaa nafs ee naftooda cuskada ee dadaalay iyagana sidii la isugu waafajin lahaa inuu kala garan karo qofku goorta uu kor u socdo iyo goorta uu hoos u socdo iyo goorta uu taagan yahay waxyaabahaasoo dhan aqoon-yahankii ummaddaatiina allah idin barakeeye dadka aqoonteenna u baahan iyo amaanadan inaynu gaadhsiino oo dadkaas waa ehelkeenni waa hooyooyinkeenni waa walaalaheen waa bulshadeenni beled iyo baadiyadee kuwaha loo fikiro aqoontan aan uga faa'iidayno macnana way yeelanaysa iminka kaloo laga soo turjumay mid gaalada ka mid a ama qof muslim oo kaloo carabi laga soo turjumay waxaa kasii nacaan badanaya kan waaqica laga keenay ee la isaga yimida la yidhi sidaynu uga fikirnaa miyiyo magaalo iyo aqoonyahan laysugu yimi kaasaa ka dhadhan badan doona insha allah marka sheekhuna waa mahadsan yahay qoraayada kalena aada bay u mahadsan yihiin soomaaliduna had iyo jeer waxyaabaha ay faqaafadooda hadal unbay u baday fariimahooda iyo aqoontooda iyo waaragnimadooda gabay unbay ku gudbin jireen iyo hadal laakiin in qoraal loo gudbaa aad bay muhiim noogu tahay iyo in la dhiirigeliyaaba aad iyo aad baa u mahadsantiin allah idin barakeeyo وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته